عبدالرحمن محمد حسن كورنير او رئيس غار سي اي تي في سومالي نيوز تي في ايا وحا او كغا هادلاي شير اي عيدمادا كو قاتين هوتيل جزيره اي مغالدا غالكايو وحا او خدكا تليفون كا كو سيي وريا مومن جامع عيسه magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan Korneelweekiyo ma garan waa gartay marka waxaad warbixin kooban naga siisaa maanta magaalada Galkacyo waxaa ka dhacay Hotel Jazeera inaad kula kulanteen saraakiisha ciidamada galmudug ciidamada dhan ay ku kulmeen magaalada Galkacyo marka warbixin kooban naga saarinkaas halkaas hadaa warbixin kooban kaas iyo waxa isugu yimid labadii gudoomiye ee gobolka Galmudug iyo gudoomiyaha ee gobolka Galmudug waxa isii yimid saraakiishii labada dhinac oo dagaal ku dhex maray oo annaga iyo xulki kale ah halkaa waxaan ku qaadanay nabad ballaaran si dadka iyo deegaanka iyadaanu sabab ka bixinno ma garan waa gartay marka waxaa ku jiray shirka gudoomiyaha gobolka Mudug maxay ka dhahay shirkaasi iyagu shirkaas waxay ka hadleen si ballaaran oo cad oo aan uqdan lahayn oo qabiil lahayn oo dhalasho leh oo deegaan leh waxayna caddeeyeen ilaa cadaado waftigii ku shiray taliyaha booliisku wuxuu noo caddeeyey inuu ammaan ka soo qaatay go'aanna loogu soo diray la heshiis nabadgelyo ah iyo ummadda in la samata bixiyo waana ka qaadanay ma garan waa tahay marka dhankiina ciidamada Puntland iyagu maxaad u go'aansan mar haddii ay soo bandhigeen ciidamada galmudug aninkaasi waxaa u go'aansan Puntland waa dal Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed waa calan Soomaaliyeed oo aan la kala lahayn inay ummadaas ummad la deggan oo la deegaan iyo dad ay ahaayeen nabadii ma haddii dowladdii ku joogiye tareeyaashii booliska tareeyaashii xoranka taraawiishta aanu go'aan midaysan ku qaadanay inaan ummadda yadana samata bixinno dadkana dejinno deegaankiina waa kala cabiranay inaan halka ammaan ku noolaano wixii ka shaqeeya dhibaatadana si cadba waxay noogu sheegeen artay khamriista inay yihiin nimankaasaa muddana haystay yidhaahdo niman siyaasiyiina sida idaacadahaba ka dhagaysan doontaan waxayna caddeeyeen dibkaasaa mutihiisa ka bixi weynay nabadoonnadii saraakiishii aqooyahankii kulla waa sii yimaadeen halkaa waxay ku caddeeyeen saxiix cad oo ummadda nabadgelyo ah oo annagana nabadgelyo nalaga helo Puntland waxay go'aan ku gaadhay ummaddaas walaalahooda inayan dhibaato u geysan shalayna dhibaato doonimayn dadkii soo qaaday oo walaalahayga soo dabeeyey mar hadday ka qanceen inaanu midayno oo gobolkii la mideeyey baa lagu heshiiyey ma garan waa tahay hadda bal waxaad ka warantaa xaaladda magaalada Galkacyo waa sidee markan ala Galkacyo galabta hadaan kaa warbixiyo shacabkii baa dadku dhex maray ciidamadii baa dhex maray galmudug oo dhan baa dhex martay shacabku waana farxaan aad baana igu soo dhaweeyeen galmudug shacabku labada dhinacba way isdhex mara waa tahay waxaa xayirnaa goobihii waxbarashada sidoo kale goobihii ganacsiga magaalada Galkacyo hadaatiin saraakiisha Puntland iyo qaybta galmudug baad isugu jirtaan ma ay ilaamiseen in aad dib loo furi doono goobaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga ee xayiraad saaran yihiin adeer maane allah ku sharfo taas waa muhiimadda lafdhabarka ah khadamaad shacab baa la yiraa waa waxa shacabku ugu adeegayno maantana waxaan saxiixanay oo si cad ay u caddeeyeen in la furo meelihii waxbarashada inay baabi'een ubadkii waxbarashada sidaa darteed maadaama siyaasadna maray amba noo maray mayo waraalahayo waa idinla qaadanay yidhaa annaguna waa la qaadan waa taa Cabdiraxmaan Weyki aad baad u mahadsantaa sidoo kale wariyo sidoo kale.